لحي لباتن كي ديزمبر سنة كا لبدو كون يسيديد يتبنكا أيه مقالة مقدشو سر رسمي هوغا فرمي شروينها قران إدالين يرادا رئيس الوزارة كحيقين كحكومة دا فدرال كصوماليا مدن مهدي محمد قوليد خضر أيه مقالة مقدشو سر رسمي هوغا فرمي شروينها قران إدالين يرادا صوماليا دا كاسيو إسو قبان قابسي وزارة دا إدالين يرادا إيو عيارها إدولة دا فدرال كصوماليا شروينها النهاية وحا اوها مد مهمت غارة اول احدالين يرادة سوماليات اسلامر كانا لغو غرفيي توباها اوغو واناكسان هي لغو هرومارين كارو دالين يرادة سوماليات وزارة دهدالين يرادة ايو عيارها او سوق بقابسي شروينها نه مسولين تيكا سوقيب غشي شروينها النهاية وحا كميدا هيدا حلبانات خديجة محمد ديري وزيرة دهدالين يرادة ايو اسبورتيغا وزيرو حلبانو دالين يروكا كلا سعوتي مامول قبل يديد ايو قبل كبنادر دبلوماسيين ايو مرت شرف كلا مددي هو سعودي شركاني ايا وحا هضلو كجيدي ايا رئيس الوزارة كحيقين كا دالكا مدان مهدي محمد قوليد ايو وزير كا دالين يرادا ايو سبورتيغا خديجة محمد ديري ايا غو كهالي اهميادا ايا رنتاني هو ليادا ايا بلشادا دالين يرادا مروه خديجة محمد ديري وزير كا دالين يرادا ايو عيارا حكومة دا سوماليا ايا شاكتين وجيد كا شركاني ويا ايا سيدي لو عدين لها كالينتا ايا دالين يرادو كاقا جرتو هارمها سياسة دا ما داما هايهين هلاف دابرتي دالكا دالين يرادا سيدا عن كور قبو وحا سوكو تميت دالين يرو غاري سايلا لابا بغول او دالين يرو او قيبها اسكا دوان وحانا امن سنة هاي تاني يمركي عن سياسة دا سوق غلي golayaashi kala duwana ee baarlamaan ee aan ka soo qayb galay iyo intii ee xukuumadaha dalka ka jiray waxaan islahaa markastaba ma annihiin dadka ugu qiimaha badan ugu dadnimada fiican ugu aragtida dheer ugu magac fiican ugu hantida badan waxaan ahayn intuu nasiibka siiyay golaha dhalinyarada qaranka oo sida lagu dhisay aad ogtahay dowlad rais wa inta ay hadda maanta u soo garteen hoolkaana shirweyne loo qabto dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo 77% mujtamaaceena ka ah waa ka qaad weyn yahay laakiin waa safiiradii iyo matalaadii u gudbin lahayd talada iyo waxyaabaha la soo ururiyay oo ku saleysan danta dadka iyo dalka gaar ahaan dhalinyarada mustaqbalkooda iyo aayahooda uu ifinaysa qof walba oo halkan fadhiyana isaga ayaa laga rabaa in uu gaarsiiyo dhammaan dhalinyarada ku nool geyiga Soomaaliyeed ilaa looyi cadda ilaa raas kambooni haddii allaha awoodda la ogolaado waxaana xil ka saaran yahay dhalinyarada ku nool wadamada dariska qaxootiyada iyo kuwa qurbaha joogaba haddii allaha awoodda la ogolaado sidaasi la mid ah sanadkan halku dhega ay qaateen annagana aan kula shaqaynaynay golaha ku meel gaarka ee dhalinyarada qaranka waa sidii dhalinyarada ay uga qayb gali lahaayeen siyaasadda marar badan hadda waxaa lagu soo celceliyaa 2016-kii xildhibaan cabdifataax qaasim ayaa ka mid ah dhalinyaro badan inay siyaasadda soo gashay laakiin sida la ogsoon yahay dastuurka dib u eegista ku jira weli uguma cayina inkastoo aan ogahay dumarka soomaaliyeed koota inay raadinayeen waqti dheer haddana aysan laga soo bilaabo chaarterkii carta iyo kii imbagaati kadib aysan meelna ugu qornayn cadadka mujtamaca intaas la eg waa inay helaan xuquuqda ay dalkooda ku leeyihiin waxaan ku faraxsanahay kulankeennan wadajirka ah waxaana la yidhaahdaa waari may side war ha kaa haro waxaan dejinay qorshe midaysan oo aan ku howlgalno waxaana sidoo kale horey u dhammaystirnay siyaasaddii qaran ee dhalinyarada golaha wasiiradana laga ansixiyey iyo oo dhagax dhig u ahayd sidii dhalinyarada ku heli lahaayeen xuquuqahooda oo dhammaystiran haddii allah awoodda la ogolaado mudane ra-iisul wasaare ku xigeen waxaa maanta noo suurta gashay inuu noo qabsoomo shirweynihii labaad ee dhalinyarada intii ay jirtay xukuumadda uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare xasan cali qeere waana fursad sanadkan ee dhalinyarada ay uga wada hadlaan fikirkooda isku dhaafsadaan aayahooda ka tashadaan caqligooda iyo xooggoodana ku mideeyaan waxaana leeyahay dhalinyarada
ودوركي نه كفا إذيستا إيضو آن عذنا إذن كده حجرين هدي آن صوك وابا وجيدة شروينهان وإن فرصة لوز سيو دلنيرا دا صوماليات كقيبقال كسياسة دا دلك إن لحوجيو إستحقال كبلشادة إن لموجيو كرتي إيا أود دلنيرا دا نوليه دهاي إن لهلو رأي إيا فكرة دا دلنيرا دا إسكدوبان إن دلنيرا دا لغو ديرين قليو ودنيا دا إيا ودجركا أوكاليا إن لغا غارك إنت لغا غارك رو دلك أو نبدا برواقو إيا نولول هورمرسان هدي الله أود لأقلاده ليس كغنا فوقيو لغنا هوري مادو نبديدك إيا حق جركا إيا دولد نمديدك سيدا سدراتي دلنيرا دا وحا كسوغينا شق وحا نهورتا الله وحا كسوغينا شق أدك أو أباهن إن لو دبر أدهيغو أو دحد الله حرتو سي آن أغمرا دلنو وجيدك إيا هدفك أن سوغو إماني هدي الله أود لأقلاده وقدم بين وحان إله كبريا إنو شروينهان نوغو دمي يقول إذن كان وحان إذن رجيني دلن يروي هرمر إيا إن آت نبت كنا لوتان هدي الله أود لأقلاده مدن مهدي محمد قوليد خضر هيا أماني كالين تهدلن يرادا أي كلي يهين هرو مركة دلكا إساقو كو ديري قلي يهين إسي حوجيان هددال كودا كو أهدن هدي بوديسكا يو هرو مركة دلكا شركة نهو سعونا يهيه مدلا ومال موضا هيا لغا سو ساري يقضب مهيما هو وحتر أوله بلشادة دلن يرادا وانا شير سنديد كان لقبتو سند كيبا حال مرة هندونين وحير كيرا هدو موضوع أمانتا أي أهدلن يرادا يك قبل كسياسة ده يدل يرد الصومالية محيو قف الدار بشوين في الصومالية وحيو كسون تهين إن دل يرد بقول كيف تدبات نيشن أيهين بقوليشن كشعبينها الصومالية تام معنى هذا واحد هاي صومالية خشف في عم بين لاد حدود وجوه يحوج وجوه إن إلا ذي ما دام دل يري هاي دل يرد بقالها أيها كبعسه حوج وحصوصار يدل لي هاي وكفانا ودلنيرو marka maadaama aqlabiyadda population ka dalkaasi uu dhalinyaro yahay dalkaasi rajo weyn buu leeyahay dunida wadamada badan waxay la halgamayaan in qoysaska lagu wacyi galiyo inay caruur dhalaan si xoog dhalinyaro dalkaasi u yeesho marka rajo weyn bay Soomaaliya leedahay doorar waaweyn oo badan oo shariif ah bay dhalinyaradu ka ciyaari kartaa horumarka dalkooda haday tahay dhaqaalaha waa cududii dhaqaale iyo wax soo saar ee dalka horumarinta waa xuduudii horumarinta difaaca dalka cidda maalin kasta dalka u dhimanaysa ee u shahiidaysa ee nabadgelyada ka shaqaynaysa waa dhalinyarada isku xidhka bulshada isdhexgalka bulshada walaalowga bulshada kala guursiga intaasoo dhan waxaa hormuud oo isku xidha dhalinyaro weeye markaa dhalinyaro ay xuduuddii dalkaa tihiin madaxdii dalka maantaa tihiin madaxdii berita ee dalkaa tihiin dalka idinkaa iskale madaxweyne farmaajo markii la doontay waxa uu ballanqaad weyn u sameeyey dhalinyarada iyo inay muuqaal muhiim ah ka yeeshaan siyaasadda ra-iisul wasaare xasan cali khayri xukuumaddiisu saasay ku shaqaynaysaa waxa ogtihiin golaha wasiirada qayb weyn oo muhiima inay dhalinyarada ku leedahay aniga ku dheegaan ka mid ahay ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay wasiir khadiija maxamed diire ka mid tahay marka golaha aqlabiyadiisu waa dhalinyaro ama dhalinyarada hadda ha ahaato ama dhalinyarada cuslaata ha ahaate marka idinkaa iskale dalka iyo dowladda waxaanu markiiba ku dhaqaaqnay siyaasadda dhalinyarada ee qaranka iyo dhiirigelinta iyo gleelka dhalinyaro midaysan oo qaran waa waxyaabihii xukuumadda u qabsoomay wasaaraduna ay guddiga u ahay marka dhalinyaradu difaaci dalka iyada ugu muhiimsan la dagaalankii fikirka xadjirnimada iyada ugu muhiimsan oo gudigu ah horumarkii dalka iyo dhismihii waxaa ugu muhiimsan dhalinyarada dalka weyn ee khayraadka leh ee xeebta dheer leh ee dhaqaalaha leh ee xoolihii iyo beerihii iyo wabiyadii dhinac kasta ku dihin cidda u aayaysaa dhalinyare waa idinka kontanka sannee soo socda idinkaa iskale marka waa inaad u fikirtaan sidee baan dalkeenna u horumarinaa sidee baan isugu xidhnaanaa sidee baynu khayraadka ku duuganay kalluunkii iyo beerihii iyo xoolihii iyo macdantii iyo batroolkii
يدين عوال بهودي طبيشي قرح ذي لو قفها إذينا وما ترتقوا أهانا وعيق مركز مرول بعد اسكو اللي يريق لنا سنوى حوية بتشوي نوفي عم باي نومو قطا مستقبل وناكسن باي نومو قطا أي نكاكا مردلين أنه مركز أنه دكسية ده هو سد حق سرق لغنين تروفيها وحقصة برني سوماليا وهاقا دولدو هواء هاتو مدحو قل وكوها يسا وحبرشاد يدين عوال بقى عنده هذا نمرك ما أنت اللي بربر دي قفر صدها تشرة يدرو فيها واقع تشرة مر والبا مدو اللي بدين على فايدة كل هذا هاي إن أنا وح تشرة وحيابة وتبى يقف فيها كم قل ما أنت هدي أيه اللي بتجلي هذا وحتر وسوى وحقا قبرنا أمن هرنا وهي أمن جاية وحل بمفتاحها نرش مفتاحها اللي يرد ونكش قيس سيدي أمن أيه نوير اللي هاي إذا ما ذكرن كورش قين اللي هاي نبت جليه وقلنا وران اللي هاي ورمرك عين هذه لينه يتقيب كل السياسة ذات هلك سكر دلنايا. وأوتيه المانتا إلا اللي هي تضبات اللبان أي دليل راح قلها الشعب سماها اللبان واحد ويديني مك عبد الفتاح كان معنى هذا واحد هاي تقيب كل السياسة ذات اللي يرضوا مال في عم بدل كي كجترا قلوا هي شر عدة كنتة حكومة دي كجترا قبل كبنادر يمام القبل الدين كجترا أول دليل راح أو قرن أو أضاد حقوق دليل راح أو ميسك قراعة أو وسارد دي وسير خديتو يمادة حكومة دي يمادة مدحوينه إلا كل ما دين عوال با هل أبور سمايو رأي قودة كاميرا دليا أو لغسو هرتو أيا سمايسان هم عنه هذا واحد هذا اللي يرد دور بكو يالانا ساو حبرشادي سوغانتي وحصوصاركي أمنيكي لدقال لك فكر كحك شركة أه يدي بلسك الدلقة لما أنتيبا بركا حدود دكالية نفح حساب تمين نوائي دنكا هل كاس كغسي عدكية وضا شقية مدني مموشية يسول الله بفرنادة سياسة دمرك اللقاء هدلو وحندوني مناسبة دلينا نقفها إذيستو أركتي خلدن الله فسر سياسة وحيدت قوة هايستان قف بهدو سياسة كشقية إنو وحيامي وهبير وان سياسي وحضر كيساهنا يقرر عليها هذا هذا القفنا وإيك وأن مرر بضن dad ka qaar kii kama qlay xilibanada golaha shacabka kama qlay oo ah anagu masajid kama shaqeynay siyaasad baan ka shaqeynay taasi waa gaf weyn allah iska ilaaliyo siyaasada sharciga xalaashi waa horumar ka qofka waa dhowrista sharafta qofka waa abuurista siyaasadaha iyo shuruucda dalka midnimadiisa wada jirkiisa horumarkiisa manaafacaadkiisa ka shaqeynaya marka siyaasad waxay u adeegtaa wanaag وما هذه تخدمة وحيو ما ذيك تهر مر وما هذه تفد بدع وحيو ذيك تود الشر وما هذه تكر قيم وحيو ذيك تا إن دفاع قرنك لقش قيم ما إلا اللي جارسيه وما هذه تد من دابيو هي إلا بدبل حكومة دولة الله وحيو ذيك تا بقاله وين وقبعه وما هذه تا إلا أبوره فرصة كستا أو لجوز دبن دابيين كره إن أن هرب الله سبحانه لو قادم talaabo dhaqaalaha wax lagaga qabanayo marka aynu kala saarno siyaasadda sharciga ee xalaasha ah ee islaamka ee ku saleysan ummadi inay jirto iyo siyaasadda qalloocan ee Machiavelli iyo philosophy-giisu way ay hormuudka u yihiin wax badan baan akhriyay philosophy-ga Machiavelli iyo dadka aragtida aynaan dhaqanka iyo taariikhda inala lahayn ee guracan ee ay dadka qaar uun soo buusadeen ولكن يجب ان يكون هناك مساجد سياسه كشقينا كان معنى هذا واحد تهي حسدون كشقي كان معنى هذا واحد تهي دبن دابيون كشقي كان معنى هذا واحد تهي دبن كشقي وحين كشقي الناس سياسه دليره كقيب قادن السنه اي تهي سياسه حلاشه اي هرمر كدلك هرمود كو اي امنك هرمود كو اي هر صعود هرمود كو اي من نمده يسوع لك شرف يا كرامه الصوماليه هرمود كو ee hormuud ka waa in madaxweena farmaajo aan fursad siino ee hormuud ka waa hukoomada nabad iyo nolol ee ra'iisul wasaare xasan cali khayr ee hoggaamiyaha uu yahay inaan hana qaadato dalkana meel fiican gaarsiiso labadii sanadood ee jirnay wax badan baa noo qabsoomay 72 sharci baa hukoomadu ansixisay 10 siyaasadood iyo ka badan ayay yagleeshay oo lagu dhaqmayaa aynu wada shaqeyno gacmahana aynu isqabsanno waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo hal bayd oo dhalinyaray maanta dhiirranaanta iyo isku xidhnaanta aynu u baahannahay halkaynu maanta joogno ee laynagala dagaalamayo waxbarashadii laydinkala dagaalamayo amnigii laydinkala dagaalamayo horumarkii laydinkala dagaalamayo inaad nabad ku soo toostaan
نبضنا كوكا عدان وحملين هاي بيدني دلنتي وطنك يدل كانوا النهو لابد يددك وحمل ديغنو إنانو دلنية إنانو بمنية إنانو بسنو ما أنتان وحبنو قدحي todobaad iyo labaatanka December sanadka 2018 ayaa shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed laga soo saaray warmurtiyeeda dhalgal ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa soo xirtay shirweynaha qaran ee dhalinyarada shirweynaha qaran ee dhalinyarada ayaa laga soo saaray warmurtiyeedka kooban 6 qodob iyadoo ay ka soo qayb galeen xilibaano siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo ay ka mid tahay dowliye sare Asli Xasan Cabaade wasaaradda dastuurka ayaa dhalinyarada u qaybisay qoraalada dastuurka ku meel gaarka iyadoo hagaasimaha wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Zubeyr oo dhalinyarada ku booriyay inay dastuurkooda bartaan shirkan oo muddo 2 ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed kaas oo u qornaa sida tan warmurtiyeedka shirweynaha qaran ee dhalinyarada sanadka 2aad hordhac shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed sanadka 2aad wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho 26kii ilaa iyo 27kii December 2018 waxaana isugu yimi irgooyin matalaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka kala yimi dhammaan gobolada dalka ergada dhalinyarada dawlad goboleedyada ergada dhalinyarada gobolka Banaadir ergada dhalinyarada beelaha gobolada Waqooyi ergada dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba ergada dhalinyarada beelaha laga tirada badan yahay iyo qaar ka mid ah ergada urrada iyo daladaha madaxa banaan ujeedooyinka shirka ujeedooyinka shirku waxa ay ahayd inuu noqdo madalay dhalinyarada Soomaaliyeed ku soo bandhigana aragtidooda ugana tashadaana ayahooda in fursad loo siiyo dhalinyarada ka qaybgalka siyaasada dalka taasoo ah halku dhiga shirka ee ka qaybgalka siyaasada dalka oo ah ka qaybgalka dhalinyarada siyaasada dalka in la xoojiyo isdhexgalka dhalinyarada in la muujiyo kartida iyo awooda dhalinyaradeena in la helo ra'yiga iyo fikradaha dhalinyarada ee ifinaya mustaqbalka yahooda in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo wadaniyada iyo wada jirka oo kaliya in lagu gaari karo dal labada nolol barwaaqo leh iyo nolol horumarsan dhalinyarada iyo hoggaaminta dhaqangelinta siyaasada qaran ee dhalinyarada iyo doorka dib u eegista dastuurka in dhalinyarada laga qaybgeliyo hoggaanka iyo hagida dalka iyagoo talo ku yeelanaya cida la dooranayo iyo cida wax dooranaysa in dastuurka Soomaaliya lagu cadeeyo xuquuqaha dhalinyarada in la abuuro golo dhalinyaro qaran ah oo ku meel gaar ahayn si uu noqdo meel ay hoggaamiyasha dhalinyarada ku sameysmaan kuna bartaan hoggaaminta wanaagsan looguna ololeeyo danaha dhalinyarada Soomaaliyeed in dhalinyaradu barato taariikhda dalka Soomaaliyeed si ay wax uga bartaan isagana jiraan qaladaadkii hore u soo dhacay waxbarashada in la helo siyaasada qaran ee waxbarashada dalka doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin oo si cad uga dhex muuqda in la helo waxbarasho bilaash ah oo loo siman yahay iyadoo muhiimad gaar ahna la siinayo gabdhaha iyo da'yarta iyo dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba in la xoojiyo korna loo qaado afka hooyo laguna dhiirigeliyo dhalinyarada ku hadalkiisa iyo qoristiisa ma iyo maxaatiri in la hirgeliyo maktabada qaranka dhalinyaradana ay qayb libaax leh ka qaataan barnaamijka qaran ee isxilqaana oo hormuudka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tahriibka in dhalinyarada loo abuuro xirfado ay ku shaqeystaan iyadoo laga duulayo qorshaha hawleedka wasaaradda ee ku jira golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya in la helo wacyigelin ballaaran kuna saleysan nolosha dhabta ah oo ay la kulmaan dhalinyarada tahriibta iyadoo loo adeegsanayo warbaahinta wacyigelin diineed iyo halabuurka suugaanta Soomaalida amniga in ciidamada qaranka loo dhameystiro xuquuqdooda iyo mushaarkooda mar walba dhalinyaradana ay qayb ka qaataan qorshaha xasilinta amniga guud ee dalka gaar ahaan amniga caasimadda Muqdisho in la helo nambar lagala xiriiro laamaha nabadgelyada gaar ahaan caasimadda si dhalinyarada u soo gudbiyaan qataraha amniga dadka ku hawlan ee deegaanada xaafadahooda ku nool shaqo abuurka
إن سعادة هغم وغطو قرشا هرمارنتا قرنكا إن دالي يرادة لو سميهيو شاق أبور لغونا شاق جيليو سيدا دسمياش قودة dhismaha wadooyinka isku xirka gobolada dekedaha iyo garoomada diyaaradaha garoomada ciyaaraha dalka si ay gobolada uga helaan dhalinyarada fursad shaqo taasoo noqonaysa fursad shaqo abuur dalka oo dhan ah in la dhirigeliyo wax soo saarka dalka ayadoo dawladda ay si gaar ah u dhaqaaleynayso beeraleyda kalumeysatada xoolo dhaqatada warshadleyda gaar ahaan dhalinyarada xirfadahaasi ku shaqeysta in la hirgeliyo siyaasad soo jiidan karta maalgeliyayaasha shisheeye iyo ganacsatada Soomaaliyeed taasoo dhalinyarada u abuuri karta fursado shaqo in la xoojiyo sharciga shaqada iyo shaqaaleysiinta iyo darajooyinka shaqada madama ay da'yarteenu ilaa heer jaamacadeed ah aqoontooda gaarsiisan tahay saameynta warbaahinta ee dhalinyarada in warbaahinta kaalintooda ka qaataan wacyigelinta waxbarida iyo ogeysiinta dhalinyarada in malkiilayaasha warbaahinta dalka ay sare u qaadaan xirfadaha wariyaha dhalinta yar iyaga hoosinaya tababaro iyo waxbarasho warbaahineed si ay u ogaadaan waxa ay tabinayaan iyo meelaha ay ka tabinayaan in mar walba la adkeeyo lana hubiyo madax banaanida warbaahinta hay'ada oo la dhowrayo sharciga saxaafada gunaanadu baaq nabadeed shirweynuhu wuxuu baaq nabadeed u dirayaa deegaanada ay ka soo cusboonaadeen colaadaha ay nabad ku bedeshtaan si dhalinyarada aan looga dhigan xabada dabka lagu shido shirweynuhu wuxuu hambalyo u dirayaa gudoomiyaha dalada dhalinyarada bayaan ee dowlad goboleedka Puntland mudane Aweys Axmed Sardeeye oo uu noqday xilibaan ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa madaxda dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada sportiga xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya golaha dhalinyarada qaranka ee ku meel gaarka oo lahaa qabanqaabada shirweynaha qaranka sanadka labaad oo ka dhashay kormeerkii ay ku soo mareen sanadka 2018ka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo la tashiyadii ay la sameeyeen qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ergooyinka matalaya ay haadir ku yihiin shirweynaha labaad ee dhalinyarada qaranka shirweynuhu wuxuu si gaar ah ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xilibanada Khadija Maxamed Diiriye doorkeeda hoggaamineed ee isku dubaridka iyo isku xirka barnaamijyada horumarinta dhalinyarada iyo horumarinta sportiga gaar ahaan dhalinyarada oo ay mar walba si hagar la'aan ah ugu howlgelisay shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa xilibanadii wasiiradii culimaadiinkii iyo marti sharafti kulankan kasoo jeedisay hadallo iyo talooyin muhiim u ah mustaqbalka iyo hay'adaha dhalinyarada Soomaaliyeed shirweynaha wuxuu u mahadcelinayaa hay'adahii qaramada midoobay gacanta ka geystay kormeerka golaha dhalinyarada qaran ee ku meel gaarka ah oo ay ku soo mareen dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir la tashiyadii ay kala sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada dhalinyarada iyo shirweynaha qaran ee dhalinyarada sanadka labaad dowlad ayuu ahaa oo eregas fikirkiisa iyo macnihiisa waa wada adeegsanayeen haddaba haddii erayga dowlad uu muddo soo jiray macnayaal badanna uu yeelan karo fahamkiisa casrigan aynu joogno waxaa cusub erayga dowlad wanaag dowlad waa cid walba macnihii iyo fasirkii waa taqaan casrigan aynu joogno ama sanadahan dambe waxaa cusub erayga dowlad wanaag fahamka gaarka ah waxaa la helay markii uu si buuxda loogu baraarugay milgaha uu leeyahay iyo xiriirka ay leedahay ka dhexeeya dowlad iyo bulsho doodaha ku saabsan maamul wanaag waxay markii ugu horreysay bilaawmeen muddadii u dhexaysay sannadkii 1980-kii ilaa 1990-kii markii dalkaani burburay gaar ahaan xilligii la raadinayay qaabka ay dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeedooyinka dhaqan-dhaqaale ee dalkaasi leeyahay ama ay dadkiisu leeyihiin marka waan isla fahamnay oo waa wada naqiinay dowlad wanaagna micnaha loo sameeyey waa iyo xilliga ay bilaabatay intaas markaan ka gudbo waxaa laga rabaa marka
دولد وناك سيداب دادكا هرتو كوهي لكران إذن كو دقيهن السين آية سفي عنا الربائنا أو دقي ستان أنيق ويا أرقنم ديدا يا أقوم تيدا انت ير إلهي السيي وحا لقوهي لكران داد صوماليات أو صومالي النمو نظيفة درين ودنية ذات أي كودي هانتاي دمير لقوح شوضنا له إلهينا أو قدري بحي إيمان تاسا أبورتا جويغا لغوهلو دولد وناكسن تكيدو هدو دولد وناكسن هاي واللغا مارمان أما واشاكي لعان إن أي دولد دنمدو في عنان إيسو كودا يشي وباهان تهي هو هرو مري وباهان تهي هو الراعي وباهان تهي أنيغا مربو إنا سوحكتو ودن هبل أما بربر كاسو صومري ما أنت ماشي أسو تاقيني أما قارت هبل ساسي إهانجرتي كاني إهانجرتي أما فلان فلان أو أدونك عنك أها تانو صومري تسالي مارتن لودر كين أو كلي إنا سوقاتو إيه شخصيات لميدا مسلم إيه قال إدي دونان ها هذا أناغا دالن يروي صوماليا أنهاي صومالينا بقول كيف بقول وعدد مسلمة قد يشو دلين يرو وحا أغفلا صوبناها حبيبك صلوات الله والسلام عليه محمد أمين نبيين صوبا إساقا أيا صامري دائر دلين يرنمو إساقا أيا صامري مامل ونأكسا سيد الله مامله إساقا أيانا قد أحلي مقع أمين صلوات الله والسلام عليكم تاسا مركا معنى إذين سمعين إيسا إنا أتقف أهان قل يرد الصومالية أتقف الشان مسكحدين تاسي هو حاكل لنا برنامجك هو حقبتك الدولة الدهوات كلا سعوتين ورباه انت قرنك قيبه ذاك الدولة وحانا إذن لسعوتين إيايا محمد علي جوحا إسلا جوحا أيا سودي ياريايا وحانا صوصاتي وزارة دور فافنتا دقنكا يضل حيسكا نبادين أيو نولي كولنتي والسلام عليكم الله الله الله